samaysanka axsaab siyaasi ah oo Soomaaliya iyo Lato kadib 1969kii oo xukunka dalka ay la wareegeen ciidankii xoogga dalka oo fursad u siiyay in hal xisbi uu dalka ka shaqeeyo ayaa sanadkii 2009kii waxa bilowday samaysanka xisbiya siyaasi ah walow ay jireen dhowr urur oo xilligaas ka hor aasaasmay mana uusan jirin sharci taageeraya dhismahooda hadda waxa Soomaaliya ka jira xisbiya siyaasadeed oo badan sidoo kale dawladda Soomaaliya waxa ay suurta gelisay soo saarista sharci axsaab siyaasadeed oo dalku u yeelan karo ololaha doorashada 2016ka ayaa keenay fursad ay axsaabta qaar ee mucaaradka ku midoobeen iyadoo sababtuna ay ahayd horta axsaabta dhan waxay rumaysan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda awoodi ku fadhiya oo dhaqaalihii waddanka iyo resourcigii waddanka gacantiisa ay ku jiraan ciidamadii gacantiisa ay ku jiraan hantidii waddanka dhan ay gacantiisa ku jiraan in aan hal nin iyo laba nin inayna ka adkaan karaynin waana taageeri lahaa haddii wax dariiq fiican uu ku socdo ama xukuumaddiisu ku socoto waaba taageeri lahayn oo waa dabageli lahayn laakiin waxaan arkaynaa in absolute waddankan jiritaankiisa xukuumaddii 4 sano jirtay inay jiritaanka qaranimada Soomaaliyeed ay khatar ku tahayba maadaama ay sidaas tahay annagu waxaan ka midaysanahay marka ugu horreysay isbeddel inaan samayno damaha isbeddel doon maaha ma doonayno waan samaynaynaa isbeddel inaan samayno waa qodobka ugu horreeya qodobka labaad inaan u midowno sidaan isbeddelka ku samayn lahayn qodobka saddexaad in aan u midowno si ayna xukuumaddan 4 sano waddanka waqtiga ka dhumisay in ayna ku soo noqon leadershipkeeda ayna ku soo noqon madaxtinimada dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho waxa aasaaska xisbiya siyaasi ay u arkaan fursad wax ka bedeli karta hanaanka wax qaybsiga ay 4.5 oo ah hab qabaa'ileed Soomaalidu wax ku dhisatay systemka dalkeena uu ku shaqeeyo ama dawladda loo soo doorto waa qaab qabyaalada loo soo doortaa oo 4.5 ama 4.5 loo yaqaano xisbiyadana waxay ugu wanaagsan yihiin sharcigii hore lagu systemkii dadka lagu soo doorin jiray oo 4.5 ahaa si loogu guuro oo loo qaybso xisbi ama xisaab loogu dhigo qof walba marka oo hami siyaasadeed lahana oo dalkan inuu fikrad cusub ku soo kordhiyo rabna position ayuu kala doonaa ama boos ayuu kala doonaa ayuu ama fursad ay u noqon doontaa uu booskaas ku geli doono waxaa jira aragti kale oo ka soo horjeeda midaas taasoo muujinaysa maqnaashaha aragti mideysan iyo qorshe qeexan oo xisaabta siyaasadu wax ku doonayaan xisaabta waddankeena ka jirto wax aragti ah oo aan ka qabaxday oo ay qabteen ayaga ahaan xisaabta ahaan oo muuqdo oo la arkay ma jirto waxaa waaye halka aan ku diidanahay aan kaga soo horjeedo waxay tahay aragtida ay rabaan inay naga iibiyaan wax cad ma ahan haddaba maxaa ka hortaagan xisbiyada siyaasadda inay soo bandhigaan qorshe tilmaan ka bixinaya himiladooda siyaasadeed ay rabaan in bulshada ay ka iibiyaan horta hadda weli maanaan qof kumaanaan midoobin laakiin waxaad ogtahay xisbi kasta wuxuu leeyahay siyaasadna barnaamij siyaasadeed buu leeyahay anigu marka kama tarjumi karo barnaamijka siyaasadeed ee axsaabta kale leeyihiin laakiin annagu xisbiga cadaaladda bulshada keenaan ka tarjumi karnaa aqoonyahannada qaar ayaa qaba in xisbiyada siyaasadda ee hadda jira aanay siyaasadda ula falgeli karin hab xisbi siyaasi ah maadaama shuruudaha xisbi aanshaha aanay in badan oo xisbiyada hadda jira ay buuxin xilligan hadda aan ku jirno Soomaaliya xisbi siyaasadeed oo hadda dalkan Soomaaliya ka jira oo buuxiyay shuruudihii xisbinimada looga baahnay ee xil lagu qaban lahaa ma jiro laakiin waxaa jira dad raba mustaqbalka inay noqdaan xisbi sax ah si ay ugu tartamaan xilka iyo xukunka dalka waa arrin loo baahan haddii ba ay dhacdo in qof ka mid ah xisaabta mucaaradka uu doorashada dadban ku soo baxo isbeddel noocii ah ayaa la filan karaa inuu dhaco horta inay ku guuleysanayaan waa laga yaabaa oo kuwa ku guuleysanayaan laakiin hadday ku guuleystaan wax hadda isbeddel gooni ah samayn karaan male Soomaalidu waa Soomaalidi xukunka dadka dhaqanka waa dhaqankii waxa uu isbeddeli karaa waxa waaye waa dawladdii markaas jirtay dawladdii kale bedelayday waaye magaalada Muqdisho oo halka lagu wado in doorashada madaxda sare ee sanadkan 2016 ay ka dhacdo ayaa wadooyinkeeda waxa ka muuqda boorarka murashaxiinta mucaaradka ay u hanqaltaagayo hoggaaminta 4 sano ee soo socota Soomaaliya dhawaan ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saxiixay sharciga axsaabta siyaasadda dalka kadib markii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu meel mariyay dad badan ayaa aaminsan in nidaamka urdunka ay xisaabta siyaasadu oo Soomaaliya ka caawin doono sidii uga guuri lahayd nidaamka qabiilka ee wax ku qaybsanka kaasoo dawladuhu ugu dambeeyay dalka lagu soo dhisay
balse su'aasha la isweydiinayo ayaa ah qorshaha ay axsaabta siyaasadda waddanku doonayaan in haddii ay ku guuleystaan doorashadan ay ku maamulaan dalka Soomaaliya. Cali Baashe Cabdullaahi, Televisionka Universal, magaalada Muqdisho.